waxaa khadka telefoonka ee Soomaali Ogaadeen State ku jira naftii hore Axmed Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Axmed Garcase ama Axmed Dheere loo yaqaano wuxuu ka mid ahaa ciidamadii qalabka siday ee xoreynta Ogaadeenaya haddana waa mas'uul ka mid ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya ama ururka ama xisbiga ONLF naftii hore Axmed Garcase ma maqlaysaa si fiican baan ku maqlaa si fiican naftii hore marka uu horeysa salaan kadib ku soo dhawow warbaahinta Soomaali Ogaadeen State waa dhowahay aad iyo aadna waa u mahadsantihiin waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa sidaas had iyo goor ugu darban tihiin hawlaha halganka ee taagan had iyo goor saacad iyo habeen aad u taagan tihiin siiba cabdinuur macnaha waxa weeye waxaan xusuusanahay waxaanu jiifsan jiray macnaha markaan hawsha ku dhex jiray xilligan gudaha joognay cabdinuur ma soo galay bay dhalinyarada oran cabdinuur ma soo galay markuu soo galaa dabeetana waxa weeye waa la golayn jiray golaha mataqaanaa aadba waa la golayn jiray markaasaa halkaa nin waliba qarkafta iyo dhaqdhaqaaqa iyo hadalka halkaa lagu joojin jiray marka waa xusuus runtii aad iyo aad aan igu qiimaysan aniga si gaara marka waan dhowahay aadna waad mahadsantahay waan gartay naftii hore waad mahadsan tahay maanta waxaan kuu soo wacnay ama aan kula soo xidhiidhnay maalin dhaweyto waxaa lagu baahiyey warbaahinta Soomaali Ogaadeen State ama baraha bulshadaba ee ay leedahay Soomaali Ogaadeen State sawir aad leedahay oo la qaaday xilli fog oo laga joogo hadda dhowr iyo 20 sano inay tahay aan jeclahay 1994 xilliga oo aad ka mid ahayd ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenaya sawirka horta ma arag sawirkaas waan arkay xusuus aad iyo aad u baaxad weyn bay ugu reebay sababtoo ah ma filanaynin macnaha xilliga oo aynu ahayn dad yabyaba oo isgaadsiinta noocaasa iyo aaladda casriga ahee xilligan joogta xilligaasna way jirtay wadamada qaarkood laakiin inaga kamayna jirin marka waxaa filayaa naftuhure cabdiqaadir oo xilligii noo yimid xilliyada 94 idaacaddii berigaas la bilaabay ee xishiyo oo waxaan ku qaadi jiray awr la oran jiray dhakoor baa lagu qaadi jiray bayteriyada iyo diilahadmayo suxuunteeda iyo alaabteeda iyo mikrofoonadeeda yaa lagu qaadi jiray markaasaan la gurilayn jiray oo markab jahar baan la dultagi jiray markii haddii lahan ilaa 7 kilomitir markaan u jiro halkaasaa laga dhegaysan jiray haddana markaasaa la rari marka dambe wardheer baa la dultagi haddana waa la reer goday baa la dultagi awrkaa dhakoor baa la oran jiray magacaasaan u bixino oo dhalinyaradu dhakoor bay u yaqiineen marka xilliyadaasaan u malayn in la duubay laakiin waxaana sir weli walle ragga waa nool yahay raggii haddii lahadme arrimaha noocan oo kale u dhundulele ku mintidiyo dibadda idinka jiray weli rag baa sii noolba ama naftiyo taas guntigan yara adkaysta marka saasay ahayd hawsheeda xilligaas 94 waxaan joognay meel u dhaxaysa gabagaba iyo weyle luuxid waan gartay naftii hore waan dareemi karaa xusuus dhowr iyo 20 sano kadib sawir laga qaaday xusuusta uu kugu reebi doono iyo weliba xaaladii aad ku jirteen ee adkayd dareenkaagu xilligaasi 94kii idinkoo tabar yaraa awoodda ilaahay mooyeen laakiin xag hub iyo xag ciidan iyo xag tiro intaba idinkoo tabar yaraa awooddiinina inay shucuurtiina iyo dareenkiina inay aad u sarreysay aan filayo raggii saaxiibada ahaa ee xilligaa kula joogay oo aan filaya qaar badan in ay shahiideen oo ayna hadda adduunka joogin raggii dareenkooda markaad dib u xasuusatay iyagu intii badnayd ee shahiiday dareenkaagu see noqday waxa weeye waan isbedelay runtii waan isbedelay markaan maskaxdayda dib ugu foofay hebel iyo hebel xilligaa iyada raggii aanu gacmaha isaysanay meesha maanta ay jiraan fogideeda markii aan dib u daalacday wax badan macnaha qulubtay si kale noqotay oo xilligaas ood garan karto aan iska tabar yarayn macnaha dhacdo yaroo macnaha jiri jirtay xilligaa oo gabdhaheenu ay alifeen baa jirto oo gabadh baa waxay aragtay meel nus tariiq liiraha ka soo baxeen rag dhalinyari marka
markaasa labaatamay ahayn labaatanka maxaa qori ka wata 24 qori oo wataan ma inta kale bacdi lagu seexan jiray yaa halka guntiga saar loo gelin wax wata la iska dhiga halkana saasa loo buuriyo shaarkii waxba lagu buuri hada ogow xubnaheeni iyagoo yihiin baan hadan u yari timo tuuranayna iyo dadka shacabka aan leenahay yeena moraal kan markaasay waxay tiri inta gabadh fahman badan baheedo intay aragtay macnaha shaga niyad moraalku hayiyo iyo ta kuleel la'aan haysata xagga shacabkooda iyo xaggii kale hadii la hadnayo caalamiga idintaba iyo waxay tiri ilaahu baxahooda qoriyo uga dhig marka dadin buu horta qoriyo ilaahay nooga dhigo waa dhacdooyinkayna soo maree hadii la xilliga ayada waagaasi talagalkiinu si ilaahay waa halkeedii laakiin talagalkiinu iyo moraalkiinu sidoo ahaa marka la eego ama laga qiyaas qaato xornimada ogaadeynaya iyo tabartii welibana gumaysiga oo xilliga aad ayada lafteedu u liidatay ku talagalkiinu xoreynta ogaadeynaya intee bleeka mid aad iyo aad u sareeyo ahaa kow marka hore qorshahan u qaadanay wuxuu ahaa shacabkeena oo waxa weeye runtii fahankiisu aad u hooseeyay inaanu dhisno kor u qaadno maadaama cadowgeena xilliga uu tabar yaraa inta uu hadii la hadmayo uusan isku luga duwan inaan ka faa'iideysano tii way noo suura gasho nafto horaha waxa weeye dhalinyarada iyo ninka ugu sareeya go'aankay wada qaataan baa wuxuu ahaa naftuuruhu caawa inuu markuu reeraha tago in uu warbixintu keena ay noqoto ugu yaraan 10 qof inuu hadii la hadnayo uu soo xubneeyo oo hadii la hadnayo taas waa qorshahan qaadanay baa saas uu ku fulay isku tashi midnimo isku tashi saas qorshahan ahaa hasheena caanaheeda in aan ku tashano hadii la hadnayo gabadha yar iyo hooyadeed koobada yar ee xaruurka ee faraqa noogu shubayso inaan ku tashano taa inaan wadanka ku xoreyno kamigeen kaas waa fiina waan kaga dhabayno oo ninkii naftuurihii ugu hooseeyay mas'uulkii ugu sareeyay oo biyuhu meel u wada joogeen marka muddo yar oo intay iyagu nimankan lagu isku duwanayeen yaanu ka faa'iideysano waxaan ku guuleysanay dadkii baadiyaha deganaa inaan gacanta ku dhigno iyada oo magaaladu aanu ogeyn dadkeedu inuu shidmay oo aan looga walwal qabin magaalada iyada maanta in aan biyuhu meel loo wada joogin laakiin baadiyaha yaa xilligaa hoos buu jiray sababtoo ah waxay iyagu markaa dadkeenu waxay barteen xagga Soomaaliya oo baabuur nooga timaado oo bariiskii la helo oo lacagtii la helo oo baabuurku intuu halkaa ka baxa garba tegi jiray oo rasaasti heliyaan bayyihiin ma inaan aqoonin afartan wiil ee awlan in ay guul keeni karaan arrinta iyada way ku adkay laakiin anagu way noo muuqatay anagu waa wax wal umuur niya ka adag baa leeyahay macnaha niyada aanu haynay baa ahay waxaaga khiyaarta hawada nagala xidhiidhay intaasna waxay noogu dhamaaday qaybtii koobaad waraysi dheer oo aanu la yeelanay naftii hore Axmed Cabdi Cismaan Axmed Garcase waraysiga qaybta labaad waxa aad ku maqli doontaan dhacda geyga Soomaaliyeed guud ahaan ba laga wada garanayo khaasatan xanuun iyo tiiraanyo fara badan ku reebtay shacabka Soomaalida ogaadeynaya dhacdadii aad ka mid ka ahayd ee uu ku shahiiday Allah u naxariistay hogaankii gaashaandhigga ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeynaya naftii hore Sheekh Deeq iyo xubno kale oo kamid ahaa naftadoorayaashi waxaad ka mid ahayd xubnihii galay gacanta cadowga imise xubnood baad ahaydeen waxaanu ahayn 7 xubnood yaa ka mid ah marka 7 xubnood waxaa ka mid ahaa dhacdadii xanuunka badnayd ee uu ku shahiiday Allah u naxariistay hogaankii gaashaandhigga ee Jawxo naftii hore Sheekh Deeq oo uu ka mid ahaa raggii ay dhacdadaasi qabsatay ama shaahid xaadira u ahaa naftii hore Garcase oo inoo warami doona waxaad ku ogaan doontaan waraysigaasi waxyaabo badan oo ku xeeran dhacdadaasi iyo qaabkii ay u dhacdayba kala soco warbaahinta Somali Ogaden State